dowladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagabeeyay wadahadalladii u dhaxeeyay waxaana heshiis taariikhi ah oo dhexmaray Soomaaliland iyo Khartoum oo ka dhacay magaalada Caynaba gaar ahaan hoteelka isha Caynaba kala saxeexay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo marfusal Cali Khalif Kareed ugu horreyn waxaa warbaahinta u akhriyay qodobada ay ku heshiiyeen Khartoum iyo Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire xurku in la helo cadaalad iyo sinaan iyo nabad ku wada noolaasho in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliland in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo jid nabadeed in la adkeeyo midnimada in distoorka dub loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan guddi joogtaana arrinkaas loo saaro in dowladda Soomaaliland ururada samafalka iyo hay-adaha jimcada qurmaha ka dhexaysa ka hawlgalaan sidii mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah looga samayn lahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buhode in ciidamada hubaysan ee Khartoum la qarameeyo oo waddanku yeesho ciidan qaran oo suga xuduudihiisa iyo jiritaankiisa iyo danihiisa geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynaha xisbiga oo uxdin jeneraal Faisal Cali Waraabe wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khartoum waxaana si isku mid ah u soo dhaweeyeen heshiiskan dhaxalgalka ee dhexmaray Soomaaliland iyo Khartoum madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo professor Cali Khalif oo isku waafaqay oo garashadeeda lahaa oo shacabkan iyo ummadan inay masiirkooda wax badan uga soo qabtay inta uu hadhayna ku talagalay inay meel wanaagsan kaga tagaan oo ku ag joogaan oo ku ilaashadaan oo odayaal ugu noqdaan waa ilaahay mahadii intaynan maanta joogtana ilaahayna joojiyey waxaan nasiib oo farxad ah in maanta halkan ay tahay maalintii u dambeysay oo lagu soo gabagabeeyo khilaafaadkii dowladda Soomaaliland iyo Khartoum u dhexeeyey wax qodobada lagu heshiiyey waa kuwa mixwarku ama lafdhabar waxa uu ahaa tabasho dadkan ay tabanayaan xaq iyo xuquuq ka maqan inuu dhexeeye ma jirin waxa weeye anugu waan ogaa Faisal ahaan inaanay Soomaaliland canayo hadhicin hadhicin lagu ictiraafeyn ilaa aynu madowno oo inagoo mid ah aanay ictiraafeyn saas waxay keentay aniga oo musharaxa inuu waqtigaygoo dhan siiyey sidii heshiiskaasi u hirgeli lahaa reer Khartoum waxaa intaa ka wareysay SSE oo ka wasiir sare baan joogay waxaan hadalkii ka hawlgalay maana waxaan ku maqlaa inay Soomaaliland dhammaato oo tuulo isku dhan yahay inagoo midaysan Soomaaliya anbaan wax wada yeelano anba aan kala tagno waxaan xoog ku leenahay midnimadan ku leenahay ugu dambeyntiina waxaa shirkani soo afmeeray madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo professor Cali Khalif Kareed waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda heshiiskan uu leeyahay bulshada walaalaha ee ku dhaqan Khartoum iyo Soomaaliland war hooy arrintan waa arrin u baahan tabliiq siyaasi ama hawl badan oo la wada galo oo la wada halgamo oo ay noqoto intaanba la gaarin awood qaybsi war ummad sharci ku wada nool war ummadan cidna cid marti u ahayn magalna u ahayn qofka fardiga ah xuquuqdiisa hadduusan helin haddaan ururka saxaafadda ama looyeysku urur ahaan waajibaadkoodii xuquuqdooda aynan isla ogolaanin war waxaynu maqli hebel waa xidhan yahay oo hebel waa xidhan yahay oo heblaayo waa xidhan tahay warna ma anfacdo mutadii labada sano ee u dambeysay waxaanu agaasinay shirbacyo gaargaara oo aanu ku marti qaadnay madaxda dhaqanka iyo kuwa siyaasadda ee deegaanka gobolka Sool deegaanada gobolka Sool shirarka gooskooska ah
ee kala duwanaa ugumaanu jeedin inaan ku qaybinno ama ku kala qoqobno waxqaladka bulshada ku dhaqan deegaanada kor ku dhisan. hase yeeshee waxaan ujeedada ahay inay noqdaan kogol xaal, inay u noqdaan kogol xaal sugeyno ballaaran ay ku wada xaajoodaan Soomaaliland iyo waxqaladka deegaanka Sool, deegaanada Sool, Xaasimo iyo Boodo. waxaa mudan in si gaara u xuso shirweynihii magaalada Arcadeeye iyo kii Arboogays ee ku dhex maray xukuumadda Soomaaliland iyo Beelaha Maxamuud Bari Injiirle iyo Cabdiraxmaan Harti. waxaanu fulin doonaa heshiiskan ka kooban saddex iyo tobanka qodob, isla markaana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha isbedeli doona dhaqangelinta go'aamada heshiiska uu xambaarsan yahay. waxaan kula dardaarmayaa kuna adkaynayaa madaxweynaha aan xilka ku wareejin doono 13 bisha Diseembar 2017 inay mudnaan siiyo dib-u-dhiska iyo horumarka deegaanada gobolka Sool, Buurhorda, Xaasimo iyo Sanaag Bari. sidoo kale waxaan kula talinayaa inuu qabanqaabiyo shirweynihii guud ee baaqday. Salabaan Cilmi Siciid, Salabaan Kiiko, Telefishinka Caalamiga Star, Caynaba.